السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقاليق إهواء إذن سلامي ملك استوى الدنكا أكجوكتين سو دوادا ما أنتو حاربا إنا إذن لوداغو عسريع عسري دانا ربا ما أنتنا إذن لوداغو إن وحان سميسنينا فطيرا سميسنينا فطيرا دان سميسنينا إن شاء الله أن ربا إنا إذن لوداغو أو إذن تسيح بكا وسمينا يو ألابتان كلا هوري إيو كتالي دول شد إيو بسكتك إيو إنا شابور وايكان كلاني إن شاء الله مركلة إذن الوداعي دونا لكن ما أنتو حربا فطير داني تود إنا إذن تصير سدا أسمينا يو أصحاب تسود وادا إلى أرك سدا أسمينا إن شاء الله kora waxaan qasnaynaa burka oo qasmeysan lahaynay fatiirada ama rootiga ee waxaan ku shubanaynaa 3 bakeeri oo bur ah waaye ee waxaan kala ku shubanayaa 2 qaado oo sokor ah ii wixir oo cusbe ah cusbada adii qiyaaso wixir adii oo cusbe ah iyo waxaa yogurt ama caana garoor caana fadhi oo asigana 3 qaado ah iyo ربع بكير saliid iyo bakeeri caana ah caagaas aan isticmaalay wuxuu u dhigmaa bakeeri u dhigmaa burkane asiga leen ku cabirtay 3 bakeeri buro oo ahay burkane marka hadda kulli waa isku wada qasanayna si fiican u qasayna isku dhex gelinayna waa kana hadda cajiinkeena diyaar u noo yahay intoo nooga qamiiray waxaan sii diyaarsanayna xashwadii aan dhexda ka geli lahaynay ama alaabtii aan dhexda ka gasho lahaynay fatiirada ama rootiga waxaa bataati waa 4 xabo bataati aan karsanaynaa marka hore biyoon ku shubeynaa marka si fiican oo u karo si fiican u bislaado markaas ka bacdi aan dalacaynaa haddana digsiga saliid aan kusoo shubay waxaan ku shubanaynaa basasha iyo tuun iyo sinjibiil waaye isku dhex jiro marka waa shiilaynaa si fiicana iskugu qasaynaa wax yar oo nyaan shishiid ah ama salsa aan ku daray haddana waa isku shiilaynaa kabacdina bataatigii oon soo fiiqay oon soo jijibiyey aan korka ugu shubaayaa haddana si fiican iskugu qasaynaa waxaa waaye maraq dajaaj maraq maaji waaye oo hal xabbe ah iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa buharaad mushakal ah xabaajiyaal oo mushakal ah iyo kamoon ama kabsar dhuudhuub iyo cusbo yar cagaarka aan ku darno waxa waaye basal caleen waaye iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa bagduunis iyo kabsar caleen kabsar caleen iyo bagduunis waaye bagduunis marka soomaaliga waxa lagu dhaho af soomaaliga waxa lagu dhaho ma aqaani kabsar caleenta agteedana ma laga waaye bagduunis waa isku egyihiin kabsar caleenta wuu egyahay bagduuniska marka hadda si fiican aan iskugu qasanaynaa asxaabta saanu jaa-is noogu yahay haddana waxaan diyaarsanaynaa fatiiradii aan diyaarsanaynaa waxaan ka dhigaynaa 3 kuus aan ka dhigaynaa
كبعد نوافذنا إن شاء الله واتناس دحدن قيبضن كسور لغني حشو دن واتنا دياري نوتهي هاد مركة وحاب لابينا إن فتسنا إن فطيرة دي وبعدين دحدة أنك قلنا إن حشو ذا أما إن بطاطيك يا لابتا مصور ديارني أن دحدة قلنا إن شاء الله سدح قيب واي أصحابت هدا وحن صوء لمين قيبت لبات واي هدانا قيبت قدام بيس وحن كرك سارينا عجين كيان كدبولينا كبعدنا واجر جرينا إن شاء الله واتنا أصحابتا إن فطير دين هذا الديار إنه تهي وحن كركمرناي وحواي كنت جاله هذا إيفنيلير أمسك سوق الصي
waxaan kor ka marinayaa calashaan si guduud oo noogu noqdo. foornadan waa noo shidan tahay. foornada waxaan ku geeyay 180 kuleelka. marka horena waxaan sameyneynaa hoosaan u shideynaa. hoos markay soo gaduudato kabacdi haddana kor u shideynaa. waxaan ku shubaayana waxaa waaye xabad sooda waaye. dhexdaas basaa lagu shubaaya xabad soodada iyo sisin. waatana asxaabta maasha allah sidan quruxda badan ay noogu soo baxday fatiiradeeni. loonkeedana wuxuu noqday loon qurux badan oo dahabi ah. dhadhankeedana kaal iska arag aada iyo aada u macaan yahay. probey asxaabta idinkana aada uga heli doontiin insha allah. haddii aad ka hesheen subscribe, like iyo share insha allah waxaan oobalan videoga dambe. waxaana idinkaga tegayaa fi amaanillaah. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.